بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أرضي كسو دوادا مركلة شابتر كيني أفراد جينيتكيس كبالسه عشر كيسي سدحاد لسنتري عشر كيسي سدحاد وحينو كو قادن دونا لبا قضب أوكلا هبك الله استعماره بوكس كلا يرادة بانيت سكوي أينو بران دونا وحا ويهي سيد أوكلا وحينو كو بران دونا incomplete dominance and codominance labadaasi oo kala ah shiiqista aan dhameystirneyn iyo mid wada socota waayahay aynu aragno en using Banet square marka koowaad waa inaynu garanaa waa maxay Banet square muxuu yahay Banet square is a diagram waa shaxan that used law isticmaalo to predict in lagu saadaaliyo the chance of the offspring to have it is parent trait wa habka lagu saadaaliyo lagu mala awalo chance-ka ama fursada ay tafiirtu ku yeelan karaan astaanta ay leeyihiin waalidka halkaas ugu celiyo Banet square-ku waa shaxan lagu soo bandhigo lagu soo muujiyo lagu mala awalo chance-ka ama probability-ga itmaalka ay offspring-ku ku yeelan karaan sifada waalidkood hadaba Banet magacaasi Banet square waxaa noo hindisay proposed by English geneticist saynisyahan ku takhasusay cilmiga geneticska oo u dhashay England oo magaciisa la yiraahdo Regan Banet magaca marka Banet square wuxuu ku qaatay magaca saynisyahanka ee ah Banet square kuna waa boxyada maadaama aan dhahnay mala awalka waxaa lagu ogaadaa in offspring ka waalidka sifada yeelanayaan waxa halkaas nooga dhalanayo probability hadaba maxay noqonaysaa what is probability probability sidaan naqaanay ku baranay xisaabtu waa dhacdada itmaalka suurtagal ee ku noqon karto particular event will occur dhacdo suurtagalnimada ay ku soo bixi karto ayaan ku baranaa Pocis Banet square ku waxay naga saacidiyaa inaynu ogaano habka itmaalka ay ku dhici karto sifada ay waalidka ka dhaxlayaan boqolkiiba percentage intee ayay ku soo bixi karaan dhal wato sifada waalidka waka probability ama itmaalka anaga halkaas ay naga soo galeysaa waxaan ku xasuusinayaa habka ay alleliska qandiyada ay u kala takoormaan ay u kala socmaan segregate is a random waa hab ashwaay ah waa hab aan loo meel dayin sida like a coin flip habka ay marka aynu tuurno shilinka oo ku soo bixi karo labadiisa waji xarash ama madax head or tail probability-ga ama itmaalka uu ku dhici karo sidaa si lamida ayay alleliskuna u kala baxaan marka waxaanu ka faa'iideysanaynaa Banet square-ka ku ogaanaynaa itmaalka ay janiska offspring-ku dhasho ay ku yeelanayaan sifada waalidka haddaan soo qaadano tusaale for example tusaale ahaan blue or brown eyes sida lisaga hidaraaco indhaha blue-ga ah iyo kuwa brown-ka ah tusaale ahaan soo qaadanayna mom hooyo has leh blue eyes indha colorka indhaha ay yihiin blue ayaa waxaynu waxaa guursaday aabe colorka indhihiisu ay yihiin brown blue eye waxaan u qaadanayna laba p oo small ah laba b oo small ah waxay noogu taagan yihiin blue eyes halka brown eyes inay soo baxana ay noqon karaan laba b oo capital ah as well as mid heterozygous ah this one is homozygous oo ah brown eye and this one is heterozygous brown eyes labada waa brown why sababtoo ah brown ku is dominant over blue ayuu sheekada waxaan ku baranay cashirkeenay hore ee Mendeley ku qaadanin waayahay tusaalahan hadeen u gudubno ay us ahero ugu socono waxaan ka baahanahay inaad ka shaqeysid suurtagalka inaad muujisid genotype-ka ay yeelanayaan labadan waalid adigoona hadhow ka faa'iideysan doono hidda tilmaamaha iyo hidda muujiyaha labadaba by using Banet square adoo adeegsanaya box-ka Banet square-ka what will be their phenotype sidoo kale waxa ka jawaabi doonta su'aashan markay isguursadeen suurtagalnimada labadan waalid hooyada indhaha blue ah leh iyo aabaha indhaha brown ka leh suurtagalnimada dhasha ay dhalayaan
hidamujiyaha ay yeelan doonaan inta suurtagalnimada ay ku dhacayso waxa kala u baahanay chinese-ka ay ku noqon karaan office bringa kuwa leh brown eyes waayay inta aynan uga shaqeynin aynu fiirino box-kaasi waxa uu ku leeyahay waxaan ku sameynaynaa marna top to bottom ayaan u jeexaynaa iyo from right to left ama left to right box-kaasi ayaan niraana Bennett square waxa loo baahan yahay markaan rabno inaan box-kaas ka shaqeyno inaan waaridka male iyo female mar walba xasuusno male-ku iyadoo aad u qaadan kartid calaamadaas male u taagan waxa la saaraa top kor halka female-ka aynu u qaadanayno calaamadaasna female waxaynu saarnaa dhanka bidix ee box-ka this one is a male this one is a female hadaw waxaan kor marayna aabaha oo aha brown eyes waxaan saarnay xagga sare ee box-ka rabno inaan habka looga shaqeyn barano female kuna waxaan saarnayna dhanka bidix oo wuxuu aha homozygous pure or blue eye hadaw waxaan uga baahanyahay sida caadiga ah ee xisaabaha multiplication-ka isku dhufashada aan u adeegsano ayaynu u mareynaa habkaasi oo kale si aan u soo saarno genotype-ka su'aasha koowaad ee ah ka shaqee genotype-ka waa markaan isku dhufano sidaas ayuu nagu soo baxay genotype-ka oo muxuu noqonayaa waxaa isku dhufanaysaa brown eye iyo blue eye box-ka koowaad waxay noo galayo brown eye ku hormareynaa waxaanu ku dhufanaynaa blue eye waxay noo noqonaysaa b capital and b small sidoo kale waxaan isku dhufanaynaa b capital and b small halkaas waxaan nooga baxay box-keena qaybta hore haddana waxaan u tageynaa tan dambe oo ku xigta ee ah brown eye waxaan ku dhufanaynaa blue eye waxaan soo baxayso b capital iyo b small sidoo kale waxaan isku dhufanaynaa b capital oo brown eye ah and b small oo blue eye ah waxaynu noo soo muuqday genotype-ka waxaani waa maxay b capital b small waa genotype-ka genotype-ka ka shaqeeyo lagu dhahay sidaas ugu shaqeeyo waa noo muuqday hadaba adaynu eegno office bringa soo baxay maxay yeesheen sifadii aabaha oo ahaa brown eye halkaasi waxaa nooga cad in dominant gene uu yahay brownka over blue waxaan rabaa markii inaan ka shaqeyno chinese-ka ee office bringa ku noqon karaan brown eye waa intee waa 4/4 waa 100 boqolkiiba boqol dhammaan waxay noqonayaan kuwa ah brown eyes 100% probability-gu waa 4/4 × 100 waxa ku soo baxaysaa boqolkiiba boqol aynu soo qaadano let us say aynu dhahno markaan parentiska box-ka waxaan nira mar kale waxaan u jeexaynaa masalan waxaan u goosanaynaa laba qaybood haddaan rabno inaan muujino ee gametka waxaan ku darsanaynaa qayb kore oo hadhow inaga kaalmeyn doonto inaan ku qorno halkan waxaan ku qoraynaa gametiska meelka sareeyo female-kana uu hooseeya waye meel gametka markaan waxaan u qaadanaynaa in ay yihiin maxay yihiin heterozygous b capital b small inay yihiin heterozygous kuwaana inuu yahay heterozygous waye hadaba bani square-ku waa noo diyaarsan yahay ka shaqee waxaan isku dhufanaynaa labadan b waa laba b oo capitala waxay noqonayaa brown eye labadaana waa b capital b small waa brown eye labadaan isku dhufanayna mar walba waxa hormarinaysa dominantiga waa b capital b small isaguna waa brown eye labadaan isku dhufanayna waa laba b oo small ah oo ah blue eye su'aal markuu xisweydiinayna waxay noqonayaan labadan waalid aan isticmaalnay phenotype kooda waa tan soo sheegnay waa brown eye waayahay what possible phenotype iska office brain kan suurtagalnimada ah hidamujiyaha hidamujiyaha suurtagalka ay ku noqon karaan maxay noqonaysaa caruurtani kuwa ah suurtagalnimada waa ka shaqeynay damcan box-kaas ugu shaqeeyay sidoo kale xagga daawo waa isticmaalay waxaan isku garacnay b capital laba b capital ah waxaan soo baxay sidoo kale b capital b small laba b oo small ah su'aasha waxay tahay marka probability boqolkiiba itmaalka boqolkiiba inteeba brown eye one waxaan niri box-kaani mid walba wuxuu noogu taagan yahay 25 mid kasta wuxuu kugu taagan yahay 25 wuxuu noo fududeeyaa probability-ga 25 + 25 + 50 + 25 = 75 kamida boqolkiiba waa brown eyes halka boqolkiiba 25 kaliyana ay yihiin blue eyes
سؤالي هاد بريدكت جري أما صار بربابيلتي جا فينا طيب كإيران يعني أديكوا كلارس كذا الشيء جاي مدل بإنده رعني حسابهان و one و three over four 75 كاسي وحكي ببرسنتي جا three over four times hundred hundred divided by four 25 times three 75 سأعيكوا صوب حدة 25 كأنه وحكي صوب حدة و one أيوكية هي أفرتا one over four times hundred. Hundred divided by four, 25. 25 times one, 25. وحن هالكاسين كوفة هني إتمالك مركل صوصاريو إن كوفة ضد هاي مركل عديك سنيو بانت سكوير. تلوان وكش قينه بقولك ضاعتني شان إلما وحن نقدن كوب برونايا. هالك بقولك وشان لاتن إن نقدن بلو آيس. ويا هاي هدين وجدمنا عشر كأن قيبت هاللبات عشر كأن سدحات. Wa incomplete dominance. Waxaan soo baranay Mendel ashirkiisi dominance gu marka ay tahay complete. Complete dominance waa marka shiiqiyuhu si dhameystiran oo shiiqsanaha uga adkaanayo oo dheeraanti iyo gaabnida marka isu keenay ay soo muuqanayso mar walba sifada dheeraanta. Laakiin hadda way ka duwan tahay. Oo waa maxay incomplete dominance? Waa when a dominant allele marka allele dominant ahi from a gene does not completely mask وسيدنا مستيران أقارن وياه the effective recessive allele كي شخصناها أو أمحي ووجرت dominance بس و dominance عند مستيرين وحلاهنا هاي شيقس عند مستيرين أيانا ديكسيننا أو محوك هذا شيء physical appearance كي صوب حيو لبذا اللي سكوت كروز غيري اللي سكوت تلالي مدول باي سفديسي مصو بحيسو أو محدا عيو blending of both alleles labada allele waxay noqonayaan kuwa mid walba isku dhaxdarsan oo isku qasanay noqonayaan tusaalaha ku fahmeyna in couple dominance ugu neda allele midina labada allele is dominant over the other midka kale kama adkaanayo oo dominant kama noqonayo way jirtaa dominance nimo laakiin ma dhameystirna xaaladda markaan joogno heterozygous state heterozygous state waxaan rinaa mid inuu adkaado laakiin markaan midna ma adkaanayo waxaan dhahayna حرك من دلوقتي كبحسن تاي وإنكمبلت دومينس دومينس واجرته لكن ما دمسترنا تسأله كيف فهمنا تسأله جيت كأبها ليراه ذا ساينس أهان ميرابيلس بلانتي أما ما جيسا كم نم كلوي قانو فوق لق فلوا ما دام حلقة دمبة أفرت حلقة دمبة واسبدلو ميضب كالجوي قاني واسكبدلو وبينك النقطة لبلا سيو حنسوق هذا أنا إني لي تو ألين ففلوا كلا إني لبلا ألين أجران ميدو صاره The red pigment, midabka casaanka ah, mid wuxuu soo saaraa red pigment, oo aynu u qaadan doono xarafka R, wuxuu u taagan yahay midabka casaanka ah, waayahay. While the other flower ka inuu leeyahay sidoo kale kuwa soo saara specify white pigment, midabka cadaanka ah. Inuu yeeso flower ka midab cad iyo midab cas labadaba. هذا مركيان اسكو تلانا كروس بين ريد اند وايت فلاور وحاسو بخيدونا ما نكونايو ريد اسان ما نكونايو وايت عدان ما نكونايو مخو نكونايا بينكي فلاورز او بخ له ميدبكا سباقا اما بينكها هلكاس ما نوغات ان بينكي دلانايو اوفيس برين كان نكون دونا بينكيغا بينكي ريد نماها وايت نماها هي وا ميدب هورله او عصب بلسه waxa uu dhaw yahay muxuu u dhaw yahay redku u dhaw yahay sida daraadeed waxaan dhahayna incomplete dominance dominance aanan dhameystirnayn sawirka sida kaaga muuqdo waxaanu isku cross gareen isku talaalnay red flower iyo white flower maxaa ka dhashay the offspring dhamaan waxay noqdeen brown hadaan sidii ku sameeyno mendel aan ku baranay red flower waxaan u qaadanaynaa laba r while w w na u qaadanaynaa white flower حيرك وان مرسيني نا وحن أكل صارين على لبو R يا R جامد إن كدي جينا كنينا W يا W وحن كدي جينا جامد كدي محس من جرنا fertilization fertilization كان وحيرك segregation وحن صوب هاي R W أوكي وميدا بينكيا مركلة R W R W RW halka waxa ay noo gaad all F1 offspring jeelki koowaad dhan phenotype kooda muxuu noqday all R pink
dhamaantood kuwo midabka sibaaqa leh ama binkaha leh halka waxay nooga cad inaysan jirin dhameystir incomplete dominance ay jirto aynan gabi ahaanba laga adkaan waaya mar labaad haddaynu u gudubna cashirkeena qaybta maadaama ay isbarbardhig ku sameeyneyno saddex shay ayaan soo baranay oo kala ah complete dominance oo mental heerkiisa aan ku soo baranay complete dominance haye waxaan hadda baranay incomplete dominance waa mid aan dhameystirnayn aan la kala adkaanin iyo co-dominance ayaanu hadda baranayno co-dominance saa eriga ka fahmaysid co waa cooperation waa la sara qayb qaadanayaa 50-50 oo waa maxay is a type of dominancy where both alleles are expressed waa nooc ka mid ah shiiqiska ama both alleles labadooduba are expressed waa la soo muujinayaa oo mid qarsoomaya ma leh waliba in heterozygous state markii la joogo xaaladda bacriminaha kala jaadka ah tusaale inheritance of coat color iska hidaraacida iska hidaraacayaan lo'da dhogorteeda masalan sac leh midabka dhiinka markaan xoolaha ka hadleyno waxaan dhahaynaa dhiin midabka dhiinka ah oo homozygous ah wuxuu noogu taagan yahay homozygous waa mid pure ah tusaale waa midabka dhiinka ee saca rr waxaan ku tuinay xoolo waxaan dhahaynaa waxaan ku tuinay ma ku talaalama dhahayne waxaan ku tuinay homozygous white dibi midabkiisu yahay caddaan maxaa ka dhalanayo waxaa ka dhalanayo neef leh labadii sifo dhiinkina wato caddaankina wato neefka noocaasi maxaan u naqaanaa sida sawirkaaga muuqdo markaan isku tuinay this red cow sacakan binkiga sacakan ah ee dhiinka iyo white bull dibigaasi cad maxaa ka dhashay waxaa ka dhashay roan owlboar neef owlboar ayaa ka dhashay sidaas daraaddeed waxaan dhaheenaa sifada tani waa codominancy oo labadooduba both alleles are expressed labadooduba la soo muujinayaa haddaba hadaa maskaxdaada ku celiyo dominancyhu waa marka mid uu mid si aad dhammaystiran uga adkaado incomplete dominancyna waa ka adkaan balse aan dhammaystirnayn waa markii binki flower markii red flower iyo white flower isu keenay binki flower u soo baxay binkahana wuxuu u dhow yahay whitekii markii loo fiiriyay redka whiteka ayuu dhow yahay mar labaad codominancy ayaan baranay xaaladda tani way soo wada baxayaan 50-50 waa both alleles are expressed waa la soo muujinayaa waa markaan dhahnay isku tuinay neef sacadiina iyo dibi white ah neefka ka dhashayna wuxuu noqonayaa roan oo ah owlboar the office brain marka tafiirtu dhammaantood will have both red and white hairs timo waxay yeelan dhogor waxay yeelanayaan far dhogor waxay yeelanayaan oo ah red iyo white the office brain are homozygous waxay noqonaysaa kuwo office brain waxay noqonayaa kuwo heterozygous ah bacrimine kala jaada oo ah roan midabka owlboarka intaas ayaan ku ekeenaynaa cashirkeena saddexaad waxaan u gudbi doonaa insha allah cashirkeena afaraad.